mahadsanid xaflad isugu jirta afur iyo qorituurka cayaaraha s s a u k iyo somali week ayaa lagu qabtay waqooyiga magaalada london cayaarahan oo ka bilaaban doona caasimadda boqortooyada u k 9 Augusto hadduu la yiraahdo waxaa isku arki doonaa 9 kooxood oo ka kala socota magaalooyinka waddankan ingiriiska waxaa warbixin buuxda ka soo jeediyey xafladdan maamulka sare ee s s a u k iyo somali week hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad sadaqa allahu lcadiim alaykum raxmatullahi wabarakaatu aad ay umahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen kulankan qiimaha badan ee aad maarata caawa lagu qori tuurayo tartanka somali week iyo s s a u k kooxaha wa aad iyo aad ay umahadsantihiin dhallinyaradan quruxda badan aad caawa noo soo wadeen marka aad iyo aad idin soo dhoweyneyna waxaana jecelnahay in tartankan uu noqdo tartan qiimo badan insha allah waan ku faraxsan in dhallinyaradii ka qaybgeli lahayd waxay ka qaybgeli lahaa cayaaraha somali weeki ee ka dhici lahay north london inay joogaan runtiina waan ku faraxsanahay markii ugu horreysay oo arka dhallinyarada kasoo qaybgelaysa qoratuurka qoratuurka waa si kale loo sameyn jiray markii hore odayaasha kasoo mahadsantihiin idinkuna dhammaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad aan u faraxsannahay maaragtay in aan kasoo qayb galno qoratuurkaas anuu ku gaababinayna maaragtay in intaas laga sii badiyo si loo hanto dhallinyarada oo aan qiyaasayna in meelal badan laga jiidanayo aad baan ugu faraxsanahay in aan sanadkii saddexaad kasoo qaybgelayno cayaarahan qoratuurka ah ee lagu qabanayo waa ognahay inay london keligeed haddii aan lagu darin walacda magaalooyin kale manchester iyo bristol iyo inay ka badan yihiin intaas barnaamijka aan isugu nimadna waxaan ka aragnaa inuu yahay barnaamij faa'iido leh waxaanu mataqaanaa u mahadcelinaynaa dadka isku soo abaabulay oo jecel inay sboortiga soomaaliya meel fiican u gaaro ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagu caafimaad qabno inuu sanadka dambe saacaddan na gaarsiiyo jeenayaa ciyaaraha dabcan kolleyto 9 Augusto ayay furmi doonaan dadkii ka qaybgeli lahaa dhallinyarada iyo macalimiintoodii waxaan ku kala dardaarmayaa in mar walbo loo yimaado laba arrin labantaas arrin oo ay tahay in ciyaar wanaag lala yimaado iyo disbliin sboortigu waa intaas wixii ka bacdi sboortiga kuma jiro oo ku mahadsanyihin dhallinyarada sharafta noo yeeshay quruxda xafladan baartiga ah ee ah maaragtay tournamentiga noo bilaabanaya insha allah maalinta ciidda hadduu ilaah yiraahdo 9-ka bisha ugu mahadcelinaya midda labaad odayaashan ka salaama halkan gadaasheeda fadhiyo waqtigooda geliyey inay romodal u noqdaan dadkeena iyo dadka ka dambeeya insha allah tournamentiga dhallinyarada ciyaari doonto waxaan ka codsanaynaa in la muujiyo akhlaaq aad u wanaagsan iyo garsoorayaashana in la aamino imaan doona meesha kolleyo kolleytaba waa sporti sportiga waa ka imaan karaa waxyaaba oo xoogaa technical yaryar oo khalada laakiin in dulqaad badan la sameeyo nagala hadlayaa aynu ka codsanaya kooxaha inaad isku daydaan dhallinyarada aad keenaysaan inay yihiin dhallinyaro yaryar oo laga faa'idaysan karo oo brit wax u tari karo arata dhallinyaro yar oo hadda waddanka maaragtay wax u taraya loo baahan yaa rabaa inaan ku darsado kooxaha waxaanu ka codsanaynaa inaad ciyaar wanaag aad samaysaan waxaa u sugnaataan in dad idinka idinka yar idin daawan doonaan caruur yar caruurina ka mida caruurina ka mida ay imaan doonaan idin daawan doonaan marka waxaa idinka rabaa inaad samaysaan ciyaar wanaag asluub wanaag macalimiintiina ixtiraamtaan odayaal sidaa ku aragtaan waxaa la soo gebagabeeyey qorituurkii group a iyo group b waxaa group a isku soo baxay kooxaha muqdisho banaadir f c north london f c leicester iyo kooxda ilamos group b waxaa soo baxay kismaayo wembley manchester iyo kooxda waqooyiga london ee sugar team cabdinaasir ismaaciil universal tv North London.